maanta ayaa lagu wadaa in magaalada muqdisho mar kale uu ka furmo e shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo dowladda federaalk ee soomaaliya shirka ayaa lagu sii ambaqqaadayaa qodobadii laga hadlayay kahor inta uusan hakad ku imaanin waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah doorashooyinka amniga iyo qodobo kale oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada dalka waxaana ka qaybgalayaa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida koonfur galbeed galmudug hirshabelle guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda dalka iyadoo uu shirguddoomin doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud shirka golaha wadatashi qaranka waxaa horay kaga maqnaa maamulka puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdulahi deni oo khilaaf xooggani uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegayaa in kulan ay yeesheen axmed madoobe oo isagu maqano ka ah shirka golaha wadatashiga qaranka isla markaana kal hore ka baxay shirkan iyo madaxweynaha kenya william ruuto iyo madaxa hay-adda sirdoonka kenya nurudiin xaaji uu ka dhacay magaalada eldaroid ee dalka kenya kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay ka qaybgalka axmed madoobe ee shirka golaha wadatashiga qaranka isaga oo ka biyadiiday ka qaybgalka shirka shirkan oo socday muddo labo saacadood ah ayaa la sheegay inuu kusoo idlaaday fashil madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa mowqifkiisa ku adkaystay kaasi oo ah inuusan aqbalin wax dhexdhexaadin ah isla markaana uusan ka qaybgalaynin shirka lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada muqdisho kaasoo la filayo inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada qaar gobolka banaadir iyo dowladda dhexe puntland ayaa horey u qaaddhaacday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga iyo qodobo horey uga soo baxay waxaana ugu weyn ee arintani ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka dowladda federaalk soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod halka madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida puntland iyo jubbaland ay ka hor yimaadeen abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada